kale qoli ma ridi kara laakiin wixii canjaare ah waa duubi kara dawladdana ay ku amreysay dadka aan guriyahooda kiraha ugu jirno inay lixda bulood ayagana kiro naga qaado in si aan anagana mushaarkeena aan ugu galno dagaalka aan waxa rabaa in aan u mahadceliyo guddiga runtii ka soo shaqeeyay ee ugu horeeyso gudoomiyaha Saynab oo bil iyo intay la maqnayd runtii cadeeyneysa hawshii ay ku maqnayd sharcigan waxa waaye 102 qodob intaba waxa u maleysaa wax way ka soo bedeleen waxna way ku dareen taa iyada ah waxa ku tusineysaa sharciga markii loo la keenay inuu actually ahaa sharci golihii naga horeeyay uu soo mar ee ahayd sharci aan laga soo shaqeynin taasna waxa waaye guddiga aad bay ugu mahadsanin haddaa u godagalo commentkayga qodobka 14-aad waxaa ku qoran in loo sameynayo guddi qaran ee deegaanka guddigaas oo ka kooban ilaa iyo 7 waayaan u maleynaa 7 waxaana guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda marka waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda tala ahaanteyda aniga ilama qumana inuu wasiir oo wasaaradda isagoo wasiir ka ah inuu haddana xubnahaas isaga uu guddoomiye u noqdo wixii uu maxaa dhihi jiray guddoomiye waa inuu guddigan uu ka madax banaanaado wasaaradda si ay waajibaadkooda ay u gutaan ayagana dhexdooda ay iska dhex samaysan karaan guddoomiye marka taa wasiirka inaa fiirisiinaan rabaa guddiyo oo maxaa dhihi jiray wasiirka bataatan meesha looga saar si ay guddigan asaga ay waajibaadkooda ugu gutaan ayna maxaa dhihi jiray wixii warbixin ay ugu soo celin karaan wasaaradda tan kaleeto uu guddoomiyaha ka dhawaajiyo oo ah la dagaalanka argagixisada anaga waddankeena cadow kale ma lihin cadowgeena number 1 waa qawaarij qawaarijtana waxaan oga reyn karnaa anagoo midaysan oonsan ahayn qabiil ama qolqolo aanan ahayn guddoomiye waa mahadsantay inaad dhahdeed markii fasaxeena hadeertan aan ka faa'iidaysano oo aan dagaalka galno waxaa loo baahan yahay galna kelix meel waxaan ku galnay inuu jiro oon mishaarkeena u quuri karno 6 bilood mishaarkeena markaan quureynana waxaa waaye anaga dhan 99% guryo kiraan ku jirna anaga ma lihin guryo aan deganahay dawladdana ay ku amreysay dadka aan guryahooda kiraha ugu jirno inay lixda bilood ayagana kiro naga qaado in si aan anagana mishaarkeena aan ugu galno dagaalka aniga kale qoli ma ridi kara laakiin wixii canjaare ah waa duubi kara ba waxaa rabaa inaan dagaalkaas wax serious ah u qaadano waa si serious ah si aan waddankeena aan maxaa dhihi jiray uga horeyno cadowgan na ciribtaro indhala'aanta naga dhiga marka waa mahadsanta guddoomiye shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah